ma waxaa la gaaray wakhtigii yacquub uu dhiman lahaa sidee ayuu cusmaan ugu dhacay shirqoolka kustantiin waa maxay hadafka xiga cosmaan uu leeyahay iyeysa yihiin dadka cosmaan uu la kulmay waxaa dhex maray baala iyo alshimaatuum yaa badbaadin doonaa cosmaan maadaama buuraha uu ka dhacay aa iyo inka badanba waxaanu uga jawaabi doonaa muuqaalkeenna maanta fadlan haddii janal ku cusub tahay sabskribetinosar horey haddii noola joogtana muuqaalka laagtinoosaar aada iyo aad ayaa u maasantahay daawaday intaynaan gudagelin muuqaalka kahoratana ku saleeya xabiibkeena muxamed salaallahu calayhi wasallam hadeerna si toos ah aynu u gudagalna muuqaalkeena maanta war ninkii boosdaaga ahaa fariintenii miyaa gaartay oo muuqaalkii ugu dambeysa aan kusoo qaadanay oo aan uga hadalna markaasi in cusmaan taxanaha markaasi loo baahanyahay in la xanuunjiyo islamar ahaantaasna lagu soo bandhigo isagoo la ciqaabayo micnaha dhibaatooyin loo geysanayo sida goosgooska labaad aannu ku daabanay ninkii cosmaan xitaa waxaa la geliyay markaasi cariiri isagooo ku jira ayaanu arkaynaa jaaniska u bannaana u yahay inuu buuraha iska tuuro intaa kadibna biyo ayuu ku dhex dhacay ninkii cusmaan ha goosgooska muuqaalada qaar aada ku arkaysana wuxay kusoo xusuusinayaa markaasi sii saawankii waxay ahaataaba aannu gudugalna markaasi goosgooska iyo hadallada ku jiray iyo dhacdooyinka ayaanu macnayn doona cosmaan iyo sidoo kale ciidamadiisa oo wada fadhiya ayaanu arkaynaa ninka booraan lagu magacaabo ayaana hadlaya wuxuuna cusmaan markaasi ku leeyahay isagoo booraan hadlayo hogaamiya anaga garabkaaga ayaanu nahay marwalbeetana dhinacahaaga ayaanu taaganaay ilaa hadafyadaada aad ka gaartay ga inshaa allah intaa kadibna waxaanu arkeynaa cusmaan oo dhahay markaasi hadafkeeni xigowaa tufaaxa gaduudan inaanu gaarno in badanna tufaaxa gaduudan waa nagu soo lalaabtay inta taxanaha gundhiga cusmaan uu socday ujeedkuna wax kale ma ahaan waa kustantiinna oo cusmaan gaaro furashooyinkiisana uu sii wato ilaa uu ka gaaraya markaasi kostantiin kustantiinadii magaalada ayaanu ka hadlaynaa furashadeeda ayuu rabaa markaasi cusmaan inuu gaaro cosmaanna taariikhiyan bariyadaas waa u rumowday kadib markii wiilku owow wah uu yahay markaasi u furtay kustantiniya hadafkuna wax kale ma ahaenee jiilba jiilka kasii dambeeyo inuu ku dhiirigeliyo furashada kustantiniya unbee ahayd waxaanu arkaynaa markaasi rag dhar nooc kale xiran cosmaanna la kulmayaan uuna sheegayaa markaasi in imbaraadoorka aysan marnabo aqbalaynin iyaga waxay aaminsan yihiin iyagana sidoo kaleeta quluubtooda aysan marnabo aqbalaynin waxa imbaraadoorka uu aaminsan yahay waxayna u badan taha markaasi raggaani in ay ka socdaan kostantiniya eena yihiin markaasi jabaasiista cosmaan maxaa yeele raggaa marka hore taba jarku tahay marka ay soo marayaan fargal ayay tusayaan islamar ahaantaasna cusman dhankiisa ayay usoo fasaxayaan waxaanu arkeynaa markaasi cosmaan oo raggani la kulmayo islamar ahaantaasna waa ha ay wada sheekaysanayaan waxaana laga yaaba markaasi xaaladaha markaasi inay uga waramayaan ay ku sugan yihiin markaasi magaalooyinka hadda cosmaan uu doonayo inuu furto sida buursa io sniig io kustantiiniyoiyo niik modiy niiqyaba jibiga meesha uu marayo umbuura waa markaasi cosmaan inuu ogaado maadaama casriga cosmaan hadda uu jooga aysan internet jirin kaasoo ka saaciidayo waxaa isniig ka dhacayo inuu korka la socdo iyo e buursa iyo e nikia iyo e nikmudiya iyo e sidoo kaleba kunstantiin internet tuj xitaa meesta kaas kasaacidmarka intaasna waa kaftan dhanka kalena waxaa arkeynaa odaygii yacquub ahaa oo calaa firaashil mood saaran islamar ahaantaasna odayga inuu dhintaaba laga yaabaa maxaa yeela odayga beriidamboaaba iska xanuunsanaaba war odayga ma dhibaawaa su-aasha isweydiinta mudan ayaa midaas ah isagoo gabadheedii goonjaadhaha ayaanu arkeyna iyaduna dheysa markaasi aaba waan ku xiisay oo waxaan u xiisa qabo maanto oo idin inaad soo kacda ay ka wadaa maadaama odeega in badan uu suuxsanaa isaga oo suuxsan ayay gabadhaani markaas xaalada iyada ku xumaatay kadiba iyad bkasoo horkacdaba su-aasha hadii aan si taariika uga jawaabna yacquub hadda miyuu dhimanaya waa maya jawaabta yacquub halsan cusmaanuuba kasii dambeeyey isagii cusmaan cusmaana hor dhintayba sida taarihda kuxsan oo yacquuba halsan camaldambeeyetardqaara waxaseegnisuwatidntlnnu yacquub halsaa dambeeye ayy u badantahay maxaa <mí> yeele yacquub markii uu dhimanayay oo n csmanmarkaasgauu kala wareegay uiga watigii orn uu kursiga dowlada cusmaaniyiinta qabtay ee waqtiga moxamedna halsan umbaa u dhexisay labadoodana halsan aya isla dhinteen moxamed sidoo kale oramamaraoag hadda doorka yacquub masii xiisena wuxuuna rabaa markaas inuu gordhow bataxana isaga saaro kursigana maamulka markaas reer germiyan uu sidaas ku qabsada maxamed isagoona markaasi ciel qabo wuxuuna isku dayi doonaa markaasi inuu ka aarsado markaasi qabiilka reerkay dowladda cusmaaniyiintan reer germiyan weligood ayaa markaasi kala dhexeysay cadaabtinimada ilaa qarniyadii dhexe waxay aa taab haddii aan jawaabta aan ku soo laabto hadda ma dhimanaya ninka lagu magacaabo dee yacquub haddii taariikhda la khilaafaya ma ogi aniga boosdagtaas agtiisa ka fududahay cabdiraxmaan qhaazi oo loo baahnaa xilidanoo kale inuu joogo ayaaba taxanaha markaasi mar hore dhintay sidaa ognahay siisantogii kruush cusmaan dhintay marka bostr actis x kama ahan yacquub haddaba inuu dilo oo taxnaha uu ka saaro su-aashaas nin inaad fahanteen ayaan filayaa daawadayaal dhanka kaleeta ninka cosmaan lagu magacaabay iyo sidoo kale ciidamadiisa iska socda oo duurka iska dhex marayaan ayaa la soo weeraraya waxaana soo weeraraya ninka lagu magacaabo konstantiin oo ciidankiisa wato isagoona dhahaya cosmaan waxaad ka hadleysaa soo maalin fagaaraha dagaalka ee xaqiiqada ah ee dhabta ah hadda fagaaraha dagaalka waa aanu taagannahay soo soco ayuu ku leeyahay xaqiiqdiiba aniga ayaa ku keenay isagoona ciidamada ku hareereysiiyey cusmaanna wuxuu leeyahay goobta dagaalka saxdaba sayfteeda garabkeeda ayey ahaatay oo marba haddii a anigu sayfteeda gacanta ku hayo goob walbeeta ayaa ay ah markaasi fagaaraha dagaalka ayuu ula jeedaa daagdibla dagaal ayaa meesha ka bilaabmaya shirqool ayaana cusmaan sidaasi loo dhigay isagoona ciidamadiisa xaaladtii ugu dambeysa la gelinaya ayaanu arkaynaa inta kadibna kale carar ayaa meesha ka dhacaya cosmaanna wuxuu ku guuleysanayaa xitaa isagoo xaalada ku xuntahay inuu konstantiin dilo wuuna ciirsanayaa wuuna ordayaa ninka lagu magacaabo konstantiin cosmaanna waxaaba la geysanayaaba buurihii uu ka tuuray buuro u eg markaasi qaadigii been abuuraska ahaa ee calaa-adiin dilka ku xukumaya wuxuuna isleeyyaa cosmaan ninka ka takalufta jaanes weyaan laakiin isaga ayaaba lagu soo kala fiireynayaa cosmaan ninka lagu magacaabo konstantiinna waxa uu markaasi leeyahay dhulkan roomada qadiimka ayaa iskale annaga un baana markaasi baaqi ku ahaaneyno oo sii joogeyno ee maaha turkiyada ayuu leeyahay kadibna ciidamadiisa ayaaba u imaanayaan halkaasna shirqool ayuuba ku dhigaya kunstantiin ciidanka kunstantiinna islamar ahaantaas <muchas> cusmaan ayay markaasi gobaabin gelinayaan iyagoona falaar ku dhufanaya ayaanu arkayna halka dhanka kale xitaa aa arkeeno baala oo la hadlayso gabadha lagu magacaabo alshiim balana waxa ay dhehaysaa markaasi iyadoo la hadleyso ashiim ma garanaysaa haddii la ogaado in holovira ay u baxday markaasi si ay jaasuus ahaan ugu tagto buursa cusmaanna ay u shaqeyneyso waxa ku dhici karo cusmaan iyo orhaan iyo ciidamada cusmaanba hadeer xaalada aanu joogno maadaama isla hadalkaas markii ay dheheys aanu arkayno ninka cusmaan ahaana duurkaleola dagaalamayo mataqaanaa wax ku dhici karo gabadhann waxaa ay e markaas leedahaba anigu waa maseeray marka sidaas darteeda marwo walbeeto oo aniga oo kale ooo micnaha booskeyga joogta gabar walbana waxay xaq uleedaa kuledaa markaas inay maseerto war gabadhan maxay ku hadleysaaan waaba la yaabanahay baala tuun ayaa ku jira oo ah markaasi in cusmaan shirqoolka loo dhigayba ay ka dambeysay gabadhaani islamar ahaantaasna ee iyada la socodsiisay kunstantiin sida goosgoosgaar o a ku daawanana gabadhan tuune ayaa ku jira iyadoona markaasi dagaalyahaano amaba abaanduuliyaal ay yimaadeen markaasi qabiilka mudana cusmaan kuwaasoo nabadoono isku sheegaya ciidan fara badanna wateen doonayena markaasi inay badbaadiyaan gabadha lagu magacaabo alshim gabadhaana maseer unbaa iga keenay leedahay marka sidaas darteeda ma iyadaa sameysa mis maxamedaa sameeye goosgooskahor waxaa ku sheegday inuu waxaada maxamed sameeyey maadaama isaga goobjoog u ahaa waxaa meesha ka dhacay iyada iyo olgeyna gabadha dhex maray marka sidaas darteeda ma iyadaa sameyso waraaqda darto waa maya jawaabta hadalkan ay leedahayna waa maseera marka sidaas darteeda gabar walbana xaq waxay u leedahay oo anigoo kale booskeyga joogtana inay maseerto hadalaka meesha waxaa ka maqan markaasi laakiin anigu waxaan marnabo lagama yaabay inaad sameeyo oo mudana cusmaan aa shirqool u dhiga islamar ahaantaasna qorshihiisa aa fashilo hadalkaas ayaana meesha ka maqan gabadhana iyada tuun uunbaahada ku jiro lagumana cadeyn karo markaasi dembiga iyada inay gashay iyadoona aanu ognaha waxaana inuu sameeyo ninka lagu magacaabo maxamed anigu marnabo ka laba labey maaya markaasi waxa inuu maxamed ka dambeeyey gabadha alshim lagu magacaabana marnabo inaysan waxaasi sameynin hadda iyada ayaanba reer lahaynin reerna waxaa u aha markaasi cusmaan iyo orhaan marka sidee u kiyaanaysaa oo ay ugu fikireysaa markaasi qaabkii ay ku dili lahayd qorshahoodana ay ku kashifaysaa konstantiin ay garab ugu siinaysaa markaas inuu kaw ka siiyo macquul maahan dhanka kale ninka cosmaan lagu magacaabo isaga laftirkiisa markii oda la geliyay islamaraantaasna buuraha meel u banaan u waay u ka baxsada halka dhina ubanaan e ta markaasinu buuraa iska tuuro isagaaba buuraha iska tuuray meesha hoosena biyo waaymarbyaudhacay ninkana biyihii ayaaba qaadeenba markaas oo meel kale ka tuuren sida arkn itarke isaga uns emr oowada sheekeysanayaan xitaa cosmaan wuxuu soo xasuusanayaa hadalada yunis emry uuna ku leeyahay markaas hortaada wado dheer ayaa ahaatay waddo aanan waddadaas ahayn inaad ku socotana kuuma banaano halka cusmaanna uu leeyahay markaasi ilaahgii iyo abuure ayaa igu hanuunin doona waddada toosan wax kasta ay ahaataaba marka cusmaan waxaa laga yaabaaba xalqada soo socoto inuu riyo ku arka markaasi ninka lagu magacaabo yunus imry sidii taxanaha hore uga dhic jirtooo kaleeto qofka badbaadin doonana waxaa laga yaabaaba inuu noqdo isla yunus emry ama gabadha holovira maxaa u dambeyn doona maadaama goosgooskii hore aanu ku daawanay iyadoo gacanta lagu higay sirteeda sama ka shifantay waxaa laga yaabaa markaasi markii ay wada sheekeystaan iyada iyo sidoo kaleba constantiin inuu constantin weydiy markaassababtaaaisaanaukudhihi doona markaasi gabar ayaawaraaqiisoo qortay islaamraantaasna sheegeysa markaasi in aad adiga markaasi jaasuus u tahay cusmaan iyo orhaan maantana iga baxsamysayuu ku dhihi doonaa wa sidaan u badinaya balse iyadu waxay ugu jawaabi doontaa gabadhaasi waa qof maseersan aniga ayayna markaasi ka xun tahay in aan orhaan is jeclaanay maadaama iyadii orhaan hadda ee markaasi isqabaanna orhaanna uu markaasi jecelkiisii hore ilaa hadda uu jecelyaha waxaa laga yaabaa markaasi waxaan inay ku-xumeen u sameyneyso ayna dooneyso markaasi aniga inay shirqoosho laakiin anigu waxaana wax raadaa kumalihi kumana qiyaamin daacad ayaana ku ahay diyaarna waxa uu ahaa markaasi wax walbo turkida baabi-inaa inaan ka shaqeeya ayay dhihi doontaa sidaas ayuuna ugu kalsoonaan doonaa ninka lagu magacaabo konstantiin balse constantiin iska aamin ma ahan ninkawaani caqli badan sidaan hor u sheegnay wuxuu dhihi doonaa markaasi cusmaan waraaqad udir islamar ahaantaasna qorshe ayuuba sidaas cusmaan ugu dhigi doonaa waana sidaa goosgooska ku daawaneyno cusmaan isagoo xbis ka ogeyn ayaa shirqo loo dhigay sidaas ayaana markaasi dagaal loogu soo qaaday ilaa cosmaan uu buuraha iska tuuray marka sidaas unbuu ku aamini karaa ninka lagu magacaabo markaasi konstantiin gabadha holovira lagu magacaabo intaa kadibna waxaa laga yaay holovera ida ina waraaqad u dirta markaasi baala sidaasna baala ay ku ogaato markaasi waraaqdaasi inay hor usoo dirtay gabadha lagu magacaabo alshiim alshimna sidaasi loo qiyaanay oo waraaqdin waxaa diro markaas she maxamed qorshaa sidaas ayuu udhacaya aniga fakir ahaanteeda adigana fakirkaaga dhanka hoose comintiska ayaa nagula wadaagi kartaa daawaday waqti aanan foogeynna waa la fashilin doonaa markaasi qorshaha moxamed uu leeyahay io la shaqeynta uula shaqeeya markaasi ninka constantiin lagu magacaabo goordhow ayaana la ogaan doonaa kiyaalada uu sameeyey sidoo kale in ay beri ka tahay gabadha lagu magacaabo alshim waxaan halkaani ka dhacayo idil daawada muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku akaa janalka sabskrip inoosaara hore hadi noojotn muuqaalka linoosaar inoo sheergareeya muuqaalada kuna sheergareya baraha bulshada qeybooda kala duwan aada isticmaashaan si asxaab fara badan ay noogu soo xirmaan aadiy aad ayaadna umaasantihiin daawade intaanu ku kulmi doono muuqaalka muuqaalkiis waxaaidinkaga tegay salaanta salaamka salaamllahi caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu